qodobada warbixinaha dhinaca dibadda qodobada weyn baa inoo soo socda baa shaqeymaha leh waana 19 bishii aan dhaho December ama bishii 20aad waan maalinimo saalisay ama markii ay barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dibadda caalamka oo dhan ee dalka Saudi Arabia ayaa isaguna waxa uu dhimay ama uu ku ka dhimay ilaa iyo lacag gaarsa 300 oo biyan oo lacagta riyaalka ah ayuu wuxuu ka dhimay lacagtii loo yaqaanay miisaaniyadda ee sanadka 2020 dalka Saudiiga oo sanadkii hore 5 trillion dhe oo lacagta riyaalka dalkaas khasiray isla markaana uu isticmaalay miisaaniyadda dalkiisa ayaa sanadka wuxuu ka dhigay 1.2 trillion oo riyaal una dhiganta 2.7 billion oo dollarka Mareykanka madaxa guud ee dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdulcaziz Al Saud ayaa war qoraal ah oo uu akhriyay golaha wasiirada wuxuu sheegay in lacagtan in badan oo kamid loo isticmaali doono horumarinta bulshada iyo wax lagu yeeray aqoonta dalkaasi oo la sheegay in ay aad dadku ugu liitaan dhinaca aqoonta oo la sheegay in aad loogu maago kolka ay timaado in dalku yahay dal dhaqaale badan haysta laakiin aan haysan dad aqoontoodu ay sareeyso isla markaana tababarada yaryar iyo dhammaan barnaamijyada yaryar dalkooda ay ku qabsan karaan dalka sheeyaha doonta waxa uu boqorku amar ku bixiyay in lacag gaarisa 1.1 billion ama kontoliyo code 7.3 billion oo dollarka Mareykanka kor loogu qaado wax loogu yeeray horumarinta bilaadanka iyo waliba nafaha bilaadanka aqoonta bilaadanka waxa loo yaqaan human resource development ee 2020 ayaa aqoonta guud isagoo sidoo kale amar ku bixiyay in la wanaajiyo nolosha dadka muwaadiniinta ee dalkaasi ku dhaqan boqorku wuxuu amar ku bixiyay in dhaqaalaha sanadkan loo isticmaali doono mahal ku dhagisu yahay in lagu qasiro dadka isla markaana lacagta dadka loo weeciyo iyada bedelkii hore kaliya lagu beegi jiray hawlaha dawladda hatan wuxuu sheegay boqorku inay sii wadi doonaan xoojinta dhinaca dhaqaalaha dalka iyo fariisinta aragtida 2030 ay noqon doonto mid sii socota wasiirrada dalalka arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub ayaa iyaguna magaalada Brussels ee dalka Belgium waxay isugu soo aruursan yihiin inay ka wada xaajoodaan hindise kamid ka ugu adkaa ee siyaasadeed abid u dalka mid dalalka soo bandhigo hindisahan oo dalka Luxembourg uu soo bandhigay wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa waxa uu darbool hor dhigay ninka qabsaday golahaasi arrimaha dibadda gudoomiyaha u noqday ee haajiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain ee leeyahay Josep Borrell kaasoo wajahay ayaa leeyahay mid kamid inuu gudoomiyo shirka ugu horeeyay toddobaadkiisii ugu horeeyay kadib markii Federica Mogherini uu jagada kale wareegay wasiirka arrimaha dibadda Luxembourg ayaa waxa uu sheegay in ay go'aansaday Jean Asselborn in qorshahan uu yahay qorshe ka madax banaan ayuu yiri Mareykanka iyo dalalka kale ee gacanta galeenaya dalka Falastiin wuxuuna qorshuhu yahay in xalka labada gobol marka horeysa ama laba dal ama laba state ama laba qaran oo is dhinac yaalo Falastiin iyo Israa'iil la aqoonsado laakiin wuxuu yiri maadaama Israa'iil la wada aqoonsan yahay haatan waa markii ayuu yiri Falastiin la oo aqoonsan lahaa dal Jean Asselborn wuxuu sheegay in ay dawladdiisu ay taageerayso qorshe dhab ah oo dadka reer Falastiin lagu taageeray European Union wuxuu yiri waxa ay xaq loogu leeyahay ama waajib ku ah inay sii wadaan inay u halgamaan taageerada aqliyada oranaysa laba dal oo is dhinac yaalo ayuu yiri Mr. Asselborn warbixinta uu gudbiyay Mr. Borrell iyo golaha wasiirada ee reer Yurub oo markaas halkaas ku shirsan wuxuu yiri waxa kaliya aan doonayaa ayuu yiri inaan idin sheego hal arrin waxa weeye buu yiri si aynu u badbaadino xaalka labada dal isniic yaalla waa in la aqoonsada ayuu yiri dadka kale isla markaana waa in xuquuqda dadka reer Falastiin meel isla saara tan waxaan aaminsanahay ayuu yiri inay tahay waqtigii reer Yurub ay ka doodi lahaayeen fursadda arintaas haddii doonaysan dal oo aqoonsada laakiin marka horeysa waa in goluhu aqoonsada ayuu yiri xuquuqda oo dadka reer Falastiin ay u leeyihiin inay dal madax banaan helaan Israa'iil iyo Falastiin waxa ay u baahan yihiin in ay ku wada noolaadaan si salmi ah oo isna ciyaalo oo nabadgelyo ayuu yiri dadka qaarkood waxay leeyihiin ayuu yiri aqoonsiga Falastiin la aqoonsada waxay ku tahay ayuu yiri dhabarjab ay ku tahay ayuu yiri Israa'iil taas wuxuu yiri waa caqliyada dadka qaarkood laakiin ma noqon karto ayuu yiri Falastiin xuquuqdeeda inay taageersan sida check ama lacagta waraaqda lagu qoro oo iska cad ama iska banaan uu yiri oo falasha wuxuu yiri taas ma noqon karto ayuu yiri saas oo kale waxa kaliya loo baahanyahay waxa weeye buuri in ay santane ahayn buuri khatar ka dhanaa Israa'iil oo iyada toos ku ah laakiin waa xuquuqda dadka reer Falastiin ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda asagoo xogta uu gudbiyay ama qoraalka uu gudbiyay golaha wasiirada ay ka doodi doona waxa la sheegay in kulamo dambe oo isdaba joog laga yeelan doono laakiin qadiyadan ayaa noqotay tii ugu weyneed ee soo food saarta ama loolankii ugu adkaa ee dalalka ka hor yimaada sida la sheegay ninkii asagana dadka ku weeraray ama ku dilay xarunta ciidanka militariga ee dalka Mareykanka cirka lagu tababaray ee magaalada Florida ee gobolka Florida
ka dhacay magaalada leeyahay Pensacola ayaa la sheegay isagana in uu qortay ama uu gudbistay baa leeyahay cabasho ku saabsan mid ka mid ah barayaashiisa oo leeyahay James Day. James Day ayuu Maxamed Al-Shamrani kaga cawday ayaa leeyahay in uu ka xanaajiyay isagoo ku horcayay ama naanays xun ugu yeeray horaanta 10 arday oo kale iyadoo galaaska lagu jiro. Markaan waxa la sheegay in 7 ka hor xilligu uu san weerarka qaadin uu cabasho ninkaasi ka dhana uu u gudbiyay ayaa leeyahay ninkaasi maamulka sare ee madasha ama xarunta militaryga maamula. Maxamed Al-Shamrani ayaa yiri waxa ma garanayo sababta uu iiga calaysiyay ninkana wuxuuna ila dhaqmaysay aad u xun kadib isagoo 10 arday hortooda iigu yeeray ayuu naanays aad u xun oo tintayda wax ka sheegaysay ayuu sheegay ayadoo la sheegay in loogu yeeray markaasi naanaysta dadka aflaanta jira ee loo yaqaano Ponistashka. Waxa uu yiri tan waxay igu noqotay ayuu caro aad u daran laakiin lama garanayo in ay tahay sababta uu qaaday weerarka inuu ka carooday naanays taxuna lagu yaray. Si kastaba ha noqotee, waaxda dalka Mareykanka FBI ayaa sheegtay in ay qorshaha weerarka ay u qoondeysay inuu yahay mid argagixiso maadaama la sheegay in bartiisa Twitter-ka laga soo saaray ninkaasi hadalo badan oo naciib ah. Gudoomiyaha gobolka Florida ayaa ku baaqay in dadka naciib Mareykanka aan la keenin dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay in ay taasi ka tarjumaysa ayuu yiri tallaabooyin adag in dowladda looga baahan yahay in laga qaado dadka ay keenayso. Halka aad kala socotaan daawadayaal, wararkii warbixin dhinaca dunida caalamka oo dhan ayadoo oo si weyn loo sugayay maxkamadda maanta ka bilaabatay magaalada The Hague oo runtii ay dad badan oo caalamka Islaamka ay aad isha ugu hayaan iyo hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda labaduba ayaa waxaa xalay soo gaadhay magaalada Amsterdam ee dalkaasi. Waxaa kasoo degtay haweeneyda la yiraahdo Aung San Suu Kyi ayadoo jidhiba u dhaqaaqday isla markaana maanta dhageysiga si toos ah uga qayb gelisa maxkamadda The Hague ee cadaaladda, maxkamadda cadaaladda adduunka ee International Court of Justice ICJ ayaa waxa ay The Hague ayaa waxa ay sheegtay haweenadu in ay ka qayb geli doonto ayaa la yiri markaasi inay difaacdo dalkeeda, isla markaana waxay halkaas u timid inay eedaha dalkeeda loo soo jeediyay ee ah arrinta ku saabsan xasuuqa dadka iyo barakicinta dadka Rohingya muslimiinta ee Baabiyey ay daafacdo. Haweenadan oo iyadu isqarin jirtay isla markaana warbaahinta ka dhuuma jirtay waagii horena sheegi jirtay in ay xuquuqda u doodo markii xabsiguriga ku jiri jirtay ayaa haatan waxa ay sheegtay in ay doonayso in iyadu afkeeda dalkeeda ku daafacdo maadaama iyadu ay baratay sharciga iyo qaanuunka. Hase yeeshee, dalka Gambia ayaa diyaarsaday qorshayaal waaweyn maadaama wasiirka cadaaladda ee dalka Gambia oo isagu in badan hay'adaha caalamiga ah ee dhinaca garsoorka u shaqeyn jiray uu og yahay baa la yiri, isla markaana uu xirfad dheer iyo aqoon dheer u leeyahay dhinaca shuruucda. Gambia horta marka horeysa waxay diyaarsatay laba qorshe oo dhabarjab ku noqon doona ayaa la yiri ee dalkii is la yiraahdo Myanmar, waxaana ay diyaarsatay horta marka horeysa in ay maxkamaddu marka horeysa ogolaato in axdigii loo yaqaanay 1998 la saxay ee la yiraahdo genocide confession ama axdigii ka hortaga xasuuq ay ku xadgudubtay. Waa kow. Qodobka labaad waxaa la yiri inuu maxkamadda kaba doonayaba intaan hortaba xukunba uusan dhicin inay judho ugu horeysaba ay soo saarto qaraar lagu badbaadinayo dadka muslimiinta waxa ka haray gaaga ka haray ayaa la yiri, isla markaana maxkamaddu amar ku siiso horta inta kiisku dhinac u dhacayo in dadkaasi dhibaatada laga daayo isla markaana howlgalka gobolka Rakhine ka soconaya la joojiyo, taasoo ah dhiig joojin degdeg ah oo loo baahan yahay ayay tiri dalkaasi Gambia war qoraal ay soo saartay. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay iyo mid ka mid ah talooyinka ugu yaabka badan ee halkaas ka soconaya. Dadka halkaas tagay isla markaana diyaarka u ah in ay dooda wax ka galaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Chad ninkii loo jiray Xasanu Habri oo la sheegay in uu qayb ka yahay dadka iyagu maxkamadda dooda ka geysan doona, iyadoo la sheegay in Afrikaanku markan ay u safan yihiin inay daafacaan qadiyada dadka muslimiinta. 700 oo kun oo qof la soo barakiciyay. Haweenadan markii ay kasoo degtay magaalada Amsterdamna waxaa soo dhaweeyay taageerayaashii, balse waxaa la abaabulayaa barnaamijyo waaweyn oo isqabsada dalkaas oo dhan maadaama ay sheegaan dadka dalkaas ku dhaqan inay xuquuqda insaanka u dagaalamaan iyo waliba jaaliyada dadka Rohingya iyo kuwa kale muslimiinta ayaa si weyn uga qayb qaadan doona ayaa la yiri. Barnaamijka haweenada la yiraahdo Aung San Suu Kyi ka dhan ah, taasoo la sheegay in lagu cambaareyn doono ficiladeeda ay kaga aamustay iyo talaabooyinka ay maamulka iyadu ay u tahay ruuxiga
ay ku baabiisay ee dadka muslimiinta maxkamada ayaa waxay socod doontaa muddo laba bari waxaana loo ogaan doonaa si hor dhac go'aamada soo bax balse waxaa la sheegay inay muddo dheer qaadan karto baa la yiri maadaama ay arintu isjiijid noqon karto si kastaba ha noqoto Gambia ayaa waxay ku toqaysaa in ay halkaasi guul darro aysan kale imaan doonin inagu waxaan rajaynaynaa inay guul halkaas kala jamaato halka dadka la socdaan daawada wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Hindiyana waxa ay baarlamaankiisa aqalka hoose waxay ansixiyeen axdi lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwii ugu cunsur maalintii subaxii ayaa horfadhi miidiyo waxay si weyn uga hadashay dadka dhibe la dhibaateeyo iyo sida dadka looga qaado dhalashooyinka hadeerto aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Hindiya la yiraahdo Lok Sabha waxa uu soo saaray qaraar loo bixiyay qaraarka la yiraahdo Citizenship Amendment Bill oo loo soo gaabiyay CAP waxaana la sheegay in dadka dalalka dalkaasi deriska la ah ka soo carra ee diimaha laga tirada badan yahay haysta la sii doono dhalasho dalka Hindiya ah laakiin diimaha ka jira dalalkaas koonfurta Aasiya oo dhan waxaa la sheegay in lagu soo dhaweeyo doono dalka Hindiya isla markaana dhalasho la sii karo marka laga reebo muslimka kaliya waxaa la dadka Hinduuga Sikh ama Sikh dadka Soomaalidu singa hadda u taqaanay marada madaxa ku duubta Buddhistaha dadka la yiraahdo oo aan ka fogeyn Hinduuska aysan aad u kala fogeyn ee ku la yiraahdo Chinese Persiska iyo Kristanka ku dhaqan baa leeyahay dalalka Bangladesh Afghanistan iyo Pakistan marka ay ka soo carraan baa leeyahay dalalkaas ama hadda kooda hadda jooga dalka Hindiya waxaa la sii doonaa ayaa la yiraahdo dhalashada dalka Hindiya ayaa farta laga saari doonaa sida aqalka hoose ee Lok Sabha uu ogolaaday balse arinta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay go'aankii ugu cusubaysanaa abid ee lagu baacsaday kaliya hal diin isla markaana xuquuqda dadka muslimiinta la baabiyay ama meel looga soo jeestay 312 qof ayaa u xildhibaan ayaa ogolaaday qadiyad 8 waa ka soo horjeesteen waxaana aqalka sare hadeerta loo diray biilka ama qor ama waxa loo diray markaas qaraarka ayaa loo diray waxaana aqalka hoose u badan ama ku xoogan xubnaha ka socda xisbiga la yiraahdo Hindu Nationalist ama loo yaqaan afkooda la yiraahdo Bharat Janata Party ama BJP waxaase la sheegay in aqalka sare ay u xusul duubayaan xubnaha aqalka Congresska ee xisbiga mucaaradka oo ayagu halkaas ku badan oo sheegay inay soo celi doonaan qaraarka Sanjay Ichaka afayaan u hadlay xisbiga la yiraahdo The Indian Opposition Congress Party ayaa waxa uu TV Al Jazeera u sheegay in qaanuunka la yiraahdo CAP loo soo gaabiyay uu yahay ayuu yiri kii ugu kala qaymi badnaa ee abid ama siyaasadda ugu foosha xumeed ee istaraatiijiyadeed ay ciyaaraan ayuu yiri xubnaha kala qaybinaya ee ururka kakan ee wadaadada Maryaha as ayuu yiri ee dalkaasi Hindiya oo sheegay inay doonayaan inay kala qaybiyaan buuri hal dibic saddexda biyan ee qof ee 15% ee muslimiinta yihiin wuxuuna sheegay in ay taasi tahay baacsi gaar oo muslimiinta lagu hayo wuxuuna sheegay in xisbigoodu aysan taageeri doonin marka qorshuhu yimaado aqalka sare ee dalkaasi dalka Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in ciidankii ugu badnaa abid uu daabali doono isla markaana uu geedoono dalalka reer Yurub madaxa guud ee ciidamada lugta ee dalka Mareykanka uu qaabilsan dalalka reer Yurub ay jarnaal Christopher Akoffel ayaa waxa uu sheegay in 20,000 oo askari oo ciidanka Mareykanka loo daabuli doono dalalka reer Yurub ayuu yiri bartamaha sanadkan dambe ayuu yiri xilliga xagaaga iyadoo la daabulaado ay bilaabi doonto ayuu yiri goor hore bisha Abriil laakiin halkaasi ay gaari doonaan bilaha May iyo June ciidanka dalka Mareykanka halkaasi jooga ayaa la gaarsiin doonaa 37,000 oo askari iyadoo la sheegay in 25 sanadood ee ugu dameeyay aysan ciidan intaas leeg Mareykanka aysan halkaas ka joogin haddana ciidanka halkaas jooga ee Mareykanka ayaa lagu qiyaasaa 9,000 oo askari kaliya laakiin wuxuu sheegay in la gaarsiin doono ilaa iyo 37,000 iyadoo uu sheegay in 20,000 ay ugu horeeya la bilaabi doono ayuu yiri bisha Abriil wixii loo gaaro isla markaana ay bilaha May iyo June halkaas cagadhiga doona waxa uu ka digay in dawladda dalka Mareykanka aysan dhalato arrintan ka ahayn laakiin ay ka tahay ka dhab iyadoo labada dal ee Mareykanka iyo Ruushka loolankooda dhinaca militariga uu sii adkaanay ayaa arrintan waxay u muuqataa mid adag dhamaadka bisha February iyo bilowga bisha March sana waxaa la sameey doonaa ayaa la yiri dhalo tus military oo ay ka qayb gali doona qalabka ugu badan ee Mareykanka iyo ciidamo ka socda 10 dal oo Mareykanka oo ka tirsan midowga Yurub kuwaas oo iyaguna tobar ka soo bandhigi doona ayaa la yiri waxay dhici doonaa tobar kun oo xulici doona bilaha May iyo June aan dhaho waxaaliga xagaaga ayuu dhici doona ciidanka Mareykanka ayaa sheegay in 13,000 oo qalab oo isugu jira ayaa la yiri taangiyo artillery hubka culculus baabuurta abraarada ee markaasii hubka culus tuurta ku rita ay halkaas la geed doono iyadoo oo khubarada dhinaca militariga sidoo kale ay ka digayaan in dalalka yaryar ee bariga Yurub gaar ahaan kuwa
oo Balkaniska la yiraahdo in aysan qaadi karin ayaa lay bridge-yadooda ama buundooyinkooda qalabka culus ee Mareykanka maadaama buundooyinkooda aan loogu talagelin ayaa la yiri inay qaadaan wax gaara 70,000 oo tan oo ah baabuurta Abrahamska la yiraahdo ee tangeeda ah ee Mareykanku u leeyahay taasoo la sheegay in dib u dhis looga baahan yahay sida uu madaxweynaha Mareykanku u doonayo inay sameeyaan dalalkaasi ka hor intaan dhoola tuskalkaasi lagu sameeyin dawladda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay inaysan dagaal doonaynin laakiin ay doonaysaa inay ismuujiso dhawaana qorshaha loo yaqaano qorshaha difaaca dalalka Baltic ayaa la ansixiyay kaasoo wadagashaanburta NATO ay uga jeeddo in la xoojiyo amniga iyo in la siiyo ciidan xoogan dalalka gashaanburta NATO ku jira ee tetsan badda Baltic halka nagala socdaan dawladayaal warkii xiriirka cadmaasiyadee shirkii dalalka carabtana waxa uu u muuqda in uu jilbaha dhulka dirtay isla markaana uu fashilmay marka la eego ayaa la yiri in laga soo saaro qaraar ku saabsan in dalalku heshiiyaan waxaana la sheegay in madax badan ay u geysay shirkaasi inuu u yimaadaan horta shirka waxa qaban qaabisay dawladda dalka Saudi Arabia waana dalalka waana shirka dalalka ururka horumarinta iyo wada shaqeynta ee khaliijka ee leeyahay Gulf Cooperation Council ama golaha iskaashiga dalalka khaliijka waxaana shirka uu shalay si hordhac u furay wasiirro kooban oo ka kala socda lixda dal ayadoo sidoo kale la casuumay madaxda uu ka mid yahay amirka dalkaasi Qatar Amin Xamed oo la sheegay in bedelkii Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani oo la sheegay bedelkii laga sugeeyay magaalada Riyadh inuu ka soo dego inuu ka dagay magaalada Kigali ee xarunta dalka Rwanda oo halkaas booqashagood bilaabatay laakiin ra'iisul wasaarihiisa Sheikh Abdullah bin Nasir bin Khalifa Al-Thani ayuu u soo diray Riyadh sida ay sheegaysaa sidoo kalena Sultan Qawus bin Saeed ka dalkaasi Cumaan ee saldaanada Cumaan ayaa la sheegay inuu san ka soo qayb gali doonin shirka ayaa la sheegay inuu asaguna u hayaamay ama uu aaday dalka Belgium oo u tagay baa la yiri xaalad caafimaad sidoo sheegaysaa wakaaladda wararka ee dalkaasi warbaahinta dalka Saudi Arabia waxa sidoo kale warku sheegayaan in amirka ahna dhaxal sugaha ahna ninka talada dalkaasi ugu sarreeya deerto MP Salam Maxamed bin Said ee dalka isku tagay Imaaraadka Carabta isaguna soo imaan doonin ayaa la sheegay in Sheikh Khalifa bin Said uu halkaasi imaan doono wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxda dalkaasi Saudi Arabia ay isku dayayaan in ay shirka uu bili uu kasoo qayb galo amirka dalkaasi Kuwait ee Sheikh Amir Sabah Al Ahmed Al Jabir Al Sabah ayaa la sheegay in ay ahdirtaan Allah weyn uu imaan doono balse warar ay soo saara sawirbaahinta dalkaasi Saudi Arabia ayaa tabaxay in laga yaabo inuu isaga iyo boqorka Bahrain boqor Xamed bin Ciisa Al Khalifa si kastaba noqotee maamulka iyo waliba ururkaasi GCC ayaa u muuqday mid dhitinaya tan iyo bishii Juun sanadkii 2017kii kolkii dalalka carbeed ay tuteeyeen dalka yar ee Qatar isla markaana ay xiriirka u gooyeen Qatar ayaana iyaduna suutada u qabatay dalalkaasi intaan ku joojiyo faafinta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda waxa gina tan iyo intaan saarki doono amaana Allah.